Soomaaliya maanta inay hub la soo degto way ka way ka fursan weydo ku qasbantay dawladda Soomaaliya anigu seen aaminsanahay geeska Afrika horor baa yimiday horor aan dagaal mooyaan ana wax kala garanaynin baa geeska Afrika iyay yimiday oo Itoobiya oo meelba ka leexareen dawladda Soomaaliya de gacmaha laaban may soo fiirsan mayso inta badeeda iyo barigeega iyo dhulkeega la qaadanay maanta ba meela kamida dhulka Soomaaliya dadka daba dhilifinta ay joogan inay dawladdu gacanta ku dhigtay hay sida Puntland oo kali iyo Soomaaliland iyo meelaha laga soo galay dalka ee wax weey maxay ahayd aanay laga dhibaatay inay cadawga laga soo horkacaayo inay dawladda Soomaaliya inta hub la soo dagtay gacanta ku dhigtay hay kolka naftada iyo maalkaaga iyo dhulkaaga lagu soo doonto horta waa shahiid Itoobiya saddexdaas ay rabtaa dad muslimana wayna qofka muslimkiina inuu dhulkiisa difaacdo xaq bay ku noqonaysa dawladdu kaliyana maaha waxay xaq u tahay qof kasto Soomaaliya oo damir Soomaaliyeed ku jiraan bay maanta waajib ku tahay in dalka la difaaco horta walaalay dawladda Soomaaliya inay hub la soo dagto way ku qasban tahay waxna waa wax maxay adanay yaani dana kali ku geeyeen waxna waa wax inaad keensato waajib kugu noqdo kaliya ka maaraysi weydo Soomaaliya maanta inay hub la soo dagto way ka fursan weydo way ku qasban tahay dawladda Soomaaliya anigu seen aaminsanahay in aragtida dawladda ku taageersanahay sababtoo ah geeska Afrika horor baa yimiday horor aan dagaal mooyaane ana wax kala garanaynin baa geeska Afrika iyay yimiday oo Itoobiya oo meelba ka leexareen marka Soomaaliya dawladda Soomaaliya de gacmaha laaban may soo fiirsan mayso inta badeeda iyo barigeega iyo dhulkeega la qaadanay waxay ku qasban tahay inay istifaacdo waajib ayna ku tahay horeyna waanu sheegay anigu marka hubka ay dawladda Soomaaliya soo dejisatay waan ku taageersanahay waliba waxaan leeyahay waabad la daahdeen buu Xasan Sheekh Maxamuud maalintii cunna qabatay inta laga qaadayba inuu hub soo dejistay oo maanta ba meela kamida dhulka Soomaaliya dadka daba dhilifinta ay joogan inay dawladdu gacanta ku dhigtay ahay sida Puntland oo kali iyo Soomaaliland iyo meelaha laga soo galay dalka ee wax weey maxay ahayd aanay laga dhibaatay inay cadawga laga soo horkacaayo inay dawladda Soomaaliya inta hub la soo dagtay gacanta ku dhigtay ahay haddana waliba dawladda waxaan leeyahay muqdisho oo kaliya ma hub loogama baahno xuduudaha Soomaaliya oo dhan baa looga baahan yahay waxaa looga baahan yahay berbera looga baahan yahay hub laga dajiyo dhulka lagu difaaco saylac baa looga baahan yahay in hub laga dajiyo lagu difaaco boosaasa looga baahan yahay in maraakiib waliba beddel la geeyo lagu difaaco Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay difaac bay u baahan tahay difaac waxayna u baahan tahay qaran bay u baahan tahay maaha in dekedda Muqdisho kaliya hub laga soo dajiyo oo dalka Soomaaliya anfacaaya waynaynu ognahay mandaqada waxa ku soo kordhay in nin indhala oon meelba ka leexanaynin oo waxa weeye maxay ahayd aanay inaad xoog iskaga celiso mooyaane ana wax kaloo kaa celinaya aanan jirin inuu mandaqadii ku soo kordhay maanta cid walba ay ka dhareegsan tahay marka shacabka Soomaaliyeed waxa looga baahan yahay maanta maalintii hadalba maaba ahaan taaganahay waa maalintii loo diyaargaloobayay in difaaca dalkan loo istaago oo dawladda la garab istaago maalintaasan maanta taaganahay ee maalin wax kale la isweydiiyo ma aha bana aaminsanahay anigu waa gartay hubkan isoo kagama daraya xaaladda gobolka maadaama Itoobiya ay yacni damac badan uu kaga jira Soomaaliya Masarna imaaneyso Soomaaliya oo dowlado shisheeye ay ku dagaalamayaan gobolka geeska Afrika gaar ahaan Soomaaliya in horta walaalay in Itoobiya war ma kuma soo dagaal tagaysa waxay soo bandhigtay waad aragto huba waa diyaarada nuucii ugu dambeeyay jabhada TPLF kala dagaalamaysaba inay dhulka Soomaaliya ku qaadataa ay rabtaa hub nuucii ugu dambeeyay gantaala ku jiraan bay soo bandhigtay inay dhulka Soomaaliya ay ku xoogta rabtaa waxa ay ku tashanaysi maaha gacma maahina waxay ku tashanaysi waa hubka ay haysato ay soo bandhigaysay leedahay Soomaaliya oo ku qabsanayna marka hubka hub u dhigmo oon iskaga difaacna haddii la heli dee dhagaxan tuurna sidii Falastiin Itoobiya ay naga celin maayo 77 taariikhda waynu wada haynaa haddaan dhalinyarnahay dadka waxbartay in Itoobiya Soomaaliya dagaal aan naxariis lahayn dhex maray dagaalkii dhex maray wixii dawladda Soomaaliya iskaga difaacday hubayd xilliga dawladda siyaad baray soo gaatay halkii la geeyay waa looga maantana dawladda Soomaaliya waxaan leenahay hub wax alli iyo waxaad heli karto keen cadawgaan iskaga difaacayna dhulkayaga ku difaacanayna waanan u dhimanayna maanta midda kale Soomaaliha aaminto dagaalka ay galayaan waa dagaal shahiida kolka naftaada iyo maalkaaga iyo dhulkaaga lagugu soo doonto horta waa shahiid Itoobiya saddexdaas ay rabtaa dad muslimana wayna qofka muslimkiina inuu dhulkiisa difaacdo xaq bay ku noqonaysa dawladdu kaliyana maaha waxay xaq ku tahay qof kasto Soomaaliya oo damir Soomaaliyeed ku jiraan bay maanta waajib ku tahay in dalka la difaaco marka waxaan leeyahay maanta maalintii siyaasad laga hadlayay maaha waa maalintii laga hadlayay qarannimada iyo diinteena iyo dalkeena saynu difaacnaa weeye marka anagu aanu dawladda waan ku taageersanahay inay hub soo gadato sababtoo ah nin hub haysta weeye ninka in la iska difaaco la rabay haddii aad hub keensa weydo iskaga celin weydo waxa weeye maxay ahayd anay dhagax la tuuro sidii Falastiin waxba kaa celmaayo niman baas
أفرتن سنة كنت سنة دقة حتوراي مركع عز الشيخ محمود ولي بواحد واحد جعلان لها أنا وآد جعلان لها إسقاط ما أنت ديارة بيرك ديارة دي بيرك تاريخ سوبر بندق لها هي ديارة ده عصر جه F 30 إسقاط سوبر بندق لها هو آدنا عدي إيو لقى سود دجيل لها بلي دغل أحد بانو فرح لها ده كوه رجع تقال كقائد قالوا وان نقرأ يا إكوشي هذا هدو الله يرا أبك ده بلاس ولوجو سمي يهب كيوكو عصر سنة وعد هذا هالميل كوه ده هلي كرتا لما أنا دقي ده ذهب شيل جروب أديكو استعماله يا أبليكيشن كده بلاس وادقي ده راد لوجو سوكردي كوبيحي كويبس كوكايتسو ده بلاس هبكو عصر سنة إياتكم معمولا كرتا لعقت هذا